xafladdan iyo halkaa lagu dhigay oo quruxda badan, heesaha wadaniinta ale, gabayada le, wax walba le, ujeedkeedu waxa waaye horaa loo sheegay, kooxdaa sheegtay, dadkii iga horreeyo inta ka hadlaa sheegay, ujeedadeeda waxa waaye taageerid shirki Jabuuti wixii wadahadal ahaa oo ka dhacay iyo madaxdii isugu tagtay oo ka shaqaynaysay midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo israac ummadda Soomaaliyeed in la taageero ayaa waajib nagu noqotay. Taasaan caawa inta isugu nimid. Waxaan ka midnahay kuwa loo raadinaya dowladnimada iyo qaranimada. Kuwa loo raadinaya waa ka midna, kuwa raadinayana waa ka midna, labadaba waa ka midna. Waxaan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiintii intay wada hadleen ayagoon isla joogin, intay wada hadleen ku heshiiyey inay isu yimaadaan oo ay dhahaan aan wada hadalno, isla oggolaadaan, isu tagaan, dhahaan haddana war intee nagala jira. Say wax u dhaceen kuwa ayaga ah waa u mahad celinayna, si gaar ahaan ugu mahad celinayna. Waxaa jira dalkeenna waa burburay 30 sano, burbur baa ku dhacay, kala dambayn la'aan baa dhacday, ninba meel buu ka baxay, waa la islaayay. Qabiil iyo bakhti iyo qurun iyo qaran la'aan ayaa nagu dhacday intii muddo ah. Waxaa la goobayaa in qarannimadii la soo celiyey habeenba meelay ku soo hoyanaysay. Cadtaa laga bilaabay nin diidii nin ogolaadaba waa la soo dhisay, waa la keenay, waxbay qabatay, waa dowladdii cartay, siba sibay dhaantay, waa laga gudbay. Tii imbigaati Cabdillaahi Yuusuf alle iyo raxmo yaa ku xigtay, tii Cabdiqaasim bay waxqabadka ku dhaantay, waxbay qabatay. Wixii dhacayaa intaas leeka waa la soo gudbay. Tii Sheekh Shariifaa loo gudbay iyaduna way dhaqaajisoo, waxbay qabatay. Tii Xasan Sheekha loo gudbay ayna goobtii way ka sii dhaqaajisay oo wax weyn bay qabatay. Tan maanta jirtana intii ayay ahayd isi ka sii fiican ayay ku wajahantaho u sii dhaqaajinaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan ku taageerayna. Tan hadda joogta, hadday tagto ama ay joogto, iyo tii timaado kaleba iyaduna intaani in ka fiican bayay qaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walba maxaa ka xun marka? Wax waliba waxaa ka xun dowlad la'aantaa ka xun. Ha xumaato mar hadday dowladnimo ii kala dambeyn wax xun ay jiraan, waxbaa la qabanaya. Libka waddanka ka dhacay baa intaas la ekaa. Kuma soo afjarmi karin 4 sano iyo 2 sano iyo wax la mid ah, kuma soo afjarmi karin wax qabadkeed. Cid kasta oo soo martay maamulkaas waxna waa ka qaldameen. Qofka bini'aadanka hadduu shaqeeyo waxna waa ka qaldamayaa, waxna waa u hagaagaya. Marka waxaan leenahay dhammaantoodba waa u mahad celinaynaa, hadda dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxqabadku marka nin walba taariikhda qoreysa wuxuu qabto, wuxuu dhimana taariikhda qoreysa, labadaba taariikhda qoreysa. Wax qarsoomi kara ma jiraan. Taageeridda marka aan taageerayno Jabuuti shirkii ka dhacay oo Soomaaliyeed oo na farxad geliyey, bilowday 14-kii bishaan aan ku jirnoon, halkan hadda aan taagannahay aan uga ducaynay, mar labaadna waa u ducaynaynaa. Wixii ay soo qabteen kuwa ka soo shaqeeyay khayr Allah siiyo. Meesha aan joogno Soomaalidii koonfurta ayaa nahay annaga,
وحنا كما كان أو ليسوا هذين أيانا وصومالي دي وقوي كوي هرا ودي دي جري إن لو هذا هلا إن تودا بدن تاك تاك بالو كلا تك جري كوا ستة با إن لو كلا لو هذا هلا أقل هذاي أو هو جامين أي مامل كاس موسى بيحين سكارة هلاو ما هم نقينا ما كلا مارنا ما نكلا تك كرنا هل كاني كوحدو كشاكتي صوماليا صوماليا عليه صوماليا وصوماليا حتى انا بكلم مقني حقا اسمان داف امبادع ايدي باعتدي دعلي ما هاني حتى بما صومالي هل كان عم فدلنا كم مقام بعد اكتين واما يا جوابت جوابت واما يا حتى انا بوضي جوقنا لكن حقا اسمان دافك ير او جيرو او وليبا أي وضعنا هيرجلين أيام حاجة أي حاجة بمسؤولين تا هدا إسكو أفكرتين أيقو توه أدعينين باهيد النادي أون كنا جو حواية من نمط الصوماليات أيضا أم تقان هل ملك سوى الجد وتاس باهيد النادي لب كمان تنا هيستنا تاسا وحي أتهاي خرسات وحنا عقب حكرنا من نمط تاسنا أدي أدب نسود وينينا so the way ne kala na wa no dambeyaan oo wa galin doona iyadan taas markaan meesha uga soo gudbo weli waxa fooda nagu soo hayo faastooyinkii xornimada aan qaadanay 26 juun iyo 2 luulyo waxaan heshiisiinay oo dadka isu geynaya gogosha dhigaayna waa 27 juun saamo waqti ya لعي لواتنك ما هو تدوي لواتنك جون ساعة برتا وعقوش دقاي وتدوي لواتنك جون ما هو مشكلة ساس نوقات إلهي نما يريني كوا كلنا واسوقينا إن شاء الله كوا كلنا واسوقينا ولي قد بحنا لك لقو قبو سومالي ويسو إيمان دونت مالين بيسو إيمان دونت ninka hadda laga fujin lahayd dalka naga oo anaga naga madaw oo dalka iyaga laga fujin lahayd oo shilalka naga hunguriyay wuxuu ku difaacayaa 6 gobol oo in FD dad un ba soo bixi doono adoonka ka eriyo doona mana qarinayn aan ma helayo 6 gobol lama helay asiga iyo wixii beenta والشيء اي كو حد لا اغل او دبا تاغان او دبا دلف كو ابا مهلي دوران ان شاء الله سيدو هداي كو خروبان 27 جون بي لميدين هداي به هويده دلك استي ماادو وحد منا وي خروبايا هو هي وجاري كسو هي ورابها لا دها هسس عيد قاداي ما اوغتي وجار سو حقه وجار واتقنا انا املينا يا هو هي ورابها كسو هو وجاري وحا قاداي سومالين هركي ورابها كسو سومالين باقاد بقويا قاد مركي حرم ما دي قاد حتى لو واحد كلي قاد دونا مركان سليمان يا وحن دولينا مرك ما نوغا ادن لعي لواتنك جون وهل وينيه وقرنك كل واقعي إنا وينينا يا نهر تالا ووينينا إنا وانا قادنا وانا دربي والب عدينين دربي والب وعدينين وروح دي إيه بلع دي دلك هل سوء عليا دي فاسدنا هل ويني ما قلنا عنك قيب قادنا هسا عنك قيب قادنا قبيض عنك قيب قادنا اسمه عنك قيب قادنا استرسيون عنك قيب قادنا أبني كان كذا قيب قاضي لنا وحنا ريبا إني مجلس تنني والبو نية ده دجلي وحنا ودنا واتاس قف قارنا لقوم وجينا نطلع يها سلق بنا وقعدنا قرشو يهي تاس ومداس تاس ومداس هل هذي ده لا تسوى أنا ذنبي من قنين أيضا أقولي لعدينا يا قولي كلا الله نساي الله ربنا لحي لواتنك جون أمان حركها لقى قوي الله فرح
oo madaxda qaranka ugu sareysa ay furayso meel walba guddi baa la sameeyey, la kontaroolay gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda intaba. Haddii hadda annaga agtanada aa wax ka sii dumaan ka warrama oo la yidhaha guriga inta ku dhisna caaw waa dumay, nimankaan halaqa qabtaa imaanaysa marka yaa nin fakanaya inaguma jiro. Kulli waa nala qabqabanaya, kuwaan guriyay mid dumiyeen waxaa jiray ma taqaanaa. Marka dad maalintii qarannimada ka hor yimidaan noqonayna yaa arrimahaasna aan ka fakerno. Maxaan ku dhisaynaa marka dalka isxilqaan wax la yidhaahaa la fasaxay, qolo walba ayadaa gurigeeda iyo darbigeeda iyo maradeeda iyo wax walba inay tolata ayadaa laisugu talagalay, ee weliba inay wax kale ku daraan. Isxilqaan yaan wax ku dhisanaynaa, waana ku dhistay, haddana waa wadna wax yaraa noo dhiman, wax yar baa noo dhiman. Inta harta inaan dhammayno feestada ka hor asluubay niyadaada geli, intaasoo cashiraanna sugayso, nin walbana waa laga sugayaa oo soomaaliya moogi, wax annaga gaarna looga raba maaha. Hiddi hoobay waaye, hiddi hoobay sheekadu. Halloo diyaar garoobo, waana mahadsantihiin dhegaysigaa dhegaysateen, gaar ahaanna kooxdii onkod. Waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Xaqa ay leeyihiinna waa heli doonaan insha allah. Inaad helaysiin oo ciiddan ay idin siinayso ku talagala, waxaad haysaan iyo wax kaleba isku dar. Leef wax la yidhahaan isticmaali doonaa, hadday wax noo gooyeen madaxweyne nasiib aan leena, haddaysan waxba noo gooyin oo mataqaanaa weliba xarigaad leedihiin aad leedihiin hana la xirxiro, labadaba waa ogollah. Taasaan la tegi doonaa. Indhaha fura, fura indhaha, waana mahadsantihiin. Waa kale hooyadaynaa shaqaana sugayso, jimca waaye ma jirto, waa jimca ma jirto, waa sabti ma jirto, waqtiga waana soo galay inaan dhammayno. Ha lagu talagala nin walbow, kooxday adnaha seexanin, waxaan wax rag baa kula tartamay, dad baa kula tartamay, kooxaa kula tartamay, kulli inaan ka qaadno ma ballan qaadnay? Ilaahay baa wax ballan qaadi kare, koox kasta inaan ka qaadnaa weeye. Taas waa inaan ku fikirnaa. Wabillaahi tawfiiq. Waa dhammaysanay, saanan ku kala hooyanaynaa.